awa aniga wallaahi bilaabeema kuu sheegayo ana xasa antilya casuumi anoo laflafaa soo baxay xataa jaranjar markaa kasoo diganahay jilbaha jaranjar lugaha kala wareegsanahay lugaha bismi illah afrinaga yaa awood ياكو عزومي waad mawgid waxaa mawgidee titaa liga casuumay ima wallaahi شغل بدل ما قوتي maxaa waxaa la israa'iil ma dili kartaa ha diyaar qolka jiifka jowi waxaa la qoray lagu dhahay cabaar dolshi caana lisi fircoona dhiman fircoon dil fircoona soo dile markaasa weliba xataa masiix dajaal mtaqaan nabi ciise ninka la dagaalama inaad dishid waa lagu dhahay masiix dajaal soo dile cabaar kadiba waxaa lagu dhahay adduunyo gadoonka keen ilaaha keeni kara ugu jawaabay ilaaha adduunyo gadoonka keeni kara فين فرعون وادش مسح الدجاج وادش هامان مدش واروح اديك دون كان قبل تاعين بقى اديك دون ما انا اديك دون كان كان لا اله كان كرو واسك بحا غوري هذا حتى دامك وجهك اسك تعبت ولا فلفات دايم ولا فلفه من اخرك صباح يا اوكي مركب فرعون دليس مركب مسح الدجاج دليس يعني بالله warma ba aqaano mar kasta waaba socod waayba jaranjaran lugaha iska dhaafa ku dhaa lugaha jilbaha iska dhaafa ana afar raadinaysa afar xabad yaa baqaat billahi ka taagan ana afar raadinaysa warni fiiri arta in xikmadku jirta ahay runta daarati hata ayub aa ku sheega heesa alf ma ku sheega heesa aad kor alfi ana iska le heesa ina ubuu qaad ma ku sheega heesa sidaist fasax hadda kora magaca inaa sheega marabi jarmalka u socday burka cajiinka lagu qabtay ay jarmalka geenahay marka saddex sana xabsi lagu xukumay waxaa dhahay heesta waxaa lahaa saddex sana baa lii haystay sheedaan baa i gumaystay yaas sheedaan baa i gumaystay sidii dameerkii ii rartay afkoors sidii dameerkii ii rartay haddana midi mir leh ii afaystay midi mir leh ii afaystay weliba jidkii naarta ii kaxaystay jidkii naarta ii kaxaystay war maa jiro dadkaasoo kasoo fakadaani beeloobaata heystaas nin fanaan oo fanni bool lahaa qaada anima isre masalada u dhiib heesta anaa qoray heesta asalkeeda anaa qoray anaa qoray mataqaanani anaa qoray heesta asalkeeda waa kaasi taga tv gan xataa gabadhaa tv ii soo dirtay ayuub aa kuu sheego waxay dhahaa soo gada tv waxay ii soo dirtay $2,000 tvgii marka markaa soo gatay delivery amazon aa kasoo gatay tvgii marka ninki garaabaa ka dhargo ani maqrib ay ahayd markaas subaxii maqribkii ii keen anoo garaabada cunaya waxaa dhahay ninka tvga derbiga makugu rake baa u dhahay ninka ani waxaa iska soo jaray waxaan unba garaabadaa been ii sheegtay adaa rakibi kartid tvga ninka inta kasoo qaaday $30 kugu rake baa soo dhahaya koraa soo saartay dabaqa faradaa digno jaraanjarada saddexaad markaas soo maraay lugta ii fakatno anii tvga waa sala jabnay wuu jaba aadna ma jabtay ha marka carabta waxay dhahaan albaqiil yaksar marateen sax ninka baqiilka laba mar uu khasaaraa hal mar xataa ma khasaaro dhimaleh $700 eber keega horaa iska haysta oo 9 sano iska haystay keega aba iyaal keega ku imaan qabaan maxaa ishka jirta